شباب waxay mujtamaaca u dhaxgaleen dhinacyo badan waxay u dhaxgaleen sida suuskii oo kale baashi waxaan raashinka gala oo kale sidiisii oo kale waxay isticmaalayaan inay odayaal iyo waxgalad iyo garacsato cid walba ay ugu hanjabaan sidaa iyo sidaa yeela si aan ay gaadhaan hadda in la iska ilaaliyo inaan howlgallo loo bixin waxaan u mahadcelinayaa ciidamada jubbaland waxaan u mahadcelinayaa ciidanka danab waxaan u mahadcelinayaa ciidanka SNL ee xoogga dalka soomaaliyeed ee deegaanada ka howlgala oo si geesinimo leh maalin walba dagaalka ugu jira dagaalkaas oo macnihiisu uu yahay inay naftooda u huraan dhibka ay dadkaasi ku hayaan walaalahooda inay ka qaadaan laakiin waxaa cillada oo aan ka warhaynaa oo shabaabku ay samaynayaan inay u beddelaan borobagaandho howlgalladaa la samaynayo ama saaxiibadan ha noqoto ama amisom ha noqoto ama soomaalidaba ha noqoto aan gelayno in loo turjumo oo iyagu bareesha ku saaraan oo la yidhaahdo arrintaas sax ma aha dadba wax la yeeleeyey kanaa la sameeyey kiisas cadcad oo diyaaradi kor taagan tahay oo telefoon la hagayo oo la yaqaano yaa intay la soo hadlaan buu xileen waxaad tidhaahdaan shabaab ma ahayn dad shacbaa la laayay kanaa la yeelay arrintaasi ma qabato ciidanka xildhibaanada odayaasha wasiirada madaxda kale kulligood waxgaradku ganacsatadu ha ka feejignaadeen wixii ku saabsan mujtamacooda dhibaato u geysanaya ee la dhex marayo ee iyagoo aan qofkan uuna garanaynin intii lasoo dhex maro uu ka turjumayo ama uu ka hadlayo wax markaa uuna garanaynin cidda u soo dhiibtay aad ha looga taxadaro hana loo mahadceliyo ciidamada hana laga warhayo hana loo tacsiyeeyo hana loogu hambalyeeyo kii dagaalkay galaane ha la xaq dhowro ciidanka ha la ilaaliyo xuquuqdooda ha la dhiirigeliyo ha la geesinimo geliyo arrintaasi yayna keenin wax warwareega amniga iyo la dagaalanka al-shabaab muddadaa shanta sano ah waxaa cidhiiri nagu noqotay inaan shabaab la dagaalanno iska daa inaan deegaan xorayne maalin walba dhimasho iyo dhaawac baan leenahay maalin walba difaac baan ku jiraa ma aanaan helin dowlad soomaaliyeed wax kaalmo ah oo aan dagaalka ama ku saabsan ama logistiga xataa ciidanku qaadanayaan iyadoo aanaan xuquuq kale heshiisyada nadiib baydhaba 2017kii iyo kulli london iyo kulli wixii amniga aan kaga heshiinay markii laga soo tago ma ayna dhicin xataa rasaas gorod rasaasa oo dagaalka aan ku galo inaan u helo bal waxaa laga yaabaa dowladnimada soomaaliya inay shabaabka taraysay wixii dowladnimada lagu tari lahaa oo shabaabku ay nooga gacan haadis badnaayeen intaas marka laga soo gudbo waxaan rabnaa la dagaalanka al-shabaab inuu maanta noo noqdo ajende sababtoo ah nin barhkii qalan yahay ama neef barhkii qalan yahay barhkiisa kale waxba lagama sheego waxaan u baahannahay inaan hadda isu diyaarino inaan xorayno dagaal u diyaar garowno soomaali oo dhan aan uga baahi badan lahay inaan caasimadayadii iyo deegaanadanadii iyo isusocodkoodii aan ka shaqayno aanan rajaynayo kulankanagii ugu horreeyey ee aanu golihii ku yeelanay intii madaxweynaha la doortay waxaanu ku heshiinay 1, 2, 3, 4 inay noqoto deegaanada oo la xoreeyay iyo shabaab oo lala dagaalamo iyadoon shabaab lala dagaalamin lagama hadli karo doorasho qof iyo coda iyo sidanaa la yeelayaa iyo waxaasoo dhan hoosudhaca dhaqaalaha ee adduunka ka dhacay wuxuu sababay sarowkaca sidaan hadda abaarta kusoo sheegayay qiimaha ashyaada daruuriga oo dhan oo shidaalka ugu horeeyo raashinka waxaa kaloo iyaduna masiibo kale ahayd COVID-19 oo isaguna ahaa wayfis mar walba soo kaca ama mawjado xanuunno wata caqabadahooda leh kala xirxidnaantu ay qayb ka sii tahay dhibaatada xanuunka qof ku dhacaysa oo iyaduna ay si toosa u saamaysay noloshii iyo xiriirkii bulshada caalamka ka dhexeeyey ay adkaanayso inaad hesho waxa aada doonayso ama inaad gaadho waxa aad hadafka aad rabto inaad xaqiijiso waxyaalaha aan rabnay oo la qabanayo waxaa ka mid a hadda oo ama xayiraaduhu ku jiraan ama hadda aan rabno inaan qabanno magaalada kismaayo mashaariicdaa ka socotay jidada fayskii labaad la bilaabi doono waxaa magaaladana culays badan ku ah
يلا ماله بيو ملي كلين أولن حليه لكن مشاريع داسي يلا هذا الله بلاويلا أو رابكو كحلي لكن أنا كين يو إن إسبدل كويمان ده أنا كسمايو يو ودوين كده يو قاب كأي مجالدو شغله لو كسعون دوت شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكارك كو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرمادة عصوب إيه لباتن إيشان تسنتي وحال لغادقي أفر بقولو إمبي إيه 8 دقيقة أو كو هذا الكجودها حالك حرمادة بوينت 5 كان لغادقي سيداد بقول إيه كنتون إمبي إيه 6 دقيقة أو كو هذا الكجودها حرمادة حالك دولار وحال لغادقي لبا جي بي أو إنترنت داتا بقول دقيقة أو كو هذا الكجودها إيه كنتون فرين قراليد لبا دولار وحاد كوهلي كرتاشن جي بي أو داتا لبا بقول أو دقيقة أو كو هذا الكجودها إيه بقول فرين قراليد شان دولار وحاد كوهلي كرتا لبا يتومن جي بي شان بقول أو دقيقة أو كو هذا الكجودها إيه بقول إيه كنتون فرين قراليد طبان دولار وحاد كوهلي كرتا لبا تن إسداد جي بي أو إنترنت داتا كون دقيقة أو كو هذا الكجودها لبا دقيقة أو دبدا إيه تح بقول أوفرين قراليطة وقشو بـ EFC بلاس كاقا حدك تطب اللباتان يأفر حدك نمبر كا حدك لعكتا أفرقيس أما كاركا كوهادل كا حدك بقول لباتان اللح أفرقيس كدبنا راعة المامها